md axmed curey oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee hargeysa oo maanta telefishan cown cabale kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee somalilan maxamed kaahin axmed hadalkaasi oo wasiirkuu ku amray in badhasaabadu ay kormeer iyo dabagal ku sameeyaan dowladaha hoose ee dalka siciid curey waxa uu ku dooday inaanay suuragal ahayn in badhasaabadu ay dabagal iyo kormeer ku sameeyaan waxaana uu tilmaamay in <imitation> iyagu ay yihiin <imitation> mudanayaal ku jooga codshacab islamarkaasina ay shacabku soo doorteen <imitation> sidaasi darteedna aanay dabageli karin mas-uuliyiin lasoo magacaabay waa sida uu hadalka u dhigee waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeya annagu inaannu nahay mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa waa golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa waa golo la soo doortay waxa aanu golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa ku fadhinaa waa cod waxaanu matalaynaana waa bulshadii annaga na soo dooratay sidaa daraaddeed barasaabyadu annaga nama kontarooli karaan ee barasaabyadui waxay ka mid yihiin golaha xukuumadda waxay la mid yihiinoo kale guddoomiyayaasha xaafadaha ee uu annaga maayarka iyagu magacaabo ee golaha iyaga guddoomiyahoodu magacaabo sidaa daraaddeed badasaabyadu kuma dabageli karaan golaha deegaanka shaqada ay qabtaan waayo golaha deegaanku wuxuu kaga duwan yahay labada gole ee eh, xeerdajinta waa golaha keliya ay wada fadhiyaan fulintii iyo jeck ampalanskii annaga ayay shaqadayada tahay golaha yagii fulinta aanu doorannay inaanu la xisaabtano oo aanu bulshada u iftiiminno waxa ay golaha iyaga fulintu qabanayaan ee wanaagsan iyagana aannu ku dabagalno kolkaa anigu ma arko barasaabyo gobolada ka jira in ay golayaasha deegaanka ay ay contaroolaan ama ay maamulaan waayo annaga ayay bulshaduna soo dooratay in aanu magaalooyinka aanu kasoo baxnay wax u qabanno annaga ayaa iska dooranay fulin annaga ayaa fulintayada ku dabagelaynaa waay qabato markaa labada goleeshar cidajinta waxaanu kaga duwanahay jeck ampalanckii iyo fulintayadiibaa wada fadhiya markaa shaqada annagu aanu qabanaynaa waxaweyaan in aanu golahayaga deegaanka ku dabagalno ciddii aanu fulin u doorano in aanu qabano sidoo kalena siciid cabdisamed curey waxa uu fariin dheer u diray mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee somalilan waxaa kaloo iyaduna muhiima in xeerkan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka aan cod dheer ku baaq ugu dirayaa golaha baarlamanka in ay xeerkaa dib ugu noqdaan waayo xeerkaasi wuxuu dis aybal ka dhigaya dadkii la soo doortay ee loo soo doortay golayaasha deegaanka in uu baawarkoodii curyaamiyo oo aanay waxyaabo fara badan oo ay xaq u leeyihiin inay bulshadoodao qabtaan aananoo ixtiraamaya xeerkaa la ansixiyey faafinta ku dhacay laakiin waa baaq anu baarlamanka cusub ee la doortay u dirayno inay xeerkaa dib ugu noqdaan xeerkaas oo wiilka wiilka mustaqbalkiisa hor istaagaya in golayaasha deegaanka ee codka aqlabiyadda ah ku soo baxay inuu shaqadooda curyaamiyo cabdiljabaar maxamed xuseen televishion cone cable hargeysa